gudoomiyaha gobolka xaysimo mudane cabdirashiid maxamed axmed ayaa ka hor intii uu ambabixin gobolkaasi xaysimo waxa uu warbaahinta qaranka jamhuuriyadda soomaaliland kula kulmay magaalada laascaano ee xarunta gobolka sool isagoo gudoomiyaha gobolkaasi xaysimo mudane cabdirashiid maxamed axmed uu nooga waramay guud ahaanba gobolkaasi isagoo sheegay in gobolkaasi uu haatan yahay gobol nabadgelya waxaa kaloo gudoomiyaha gobolkaasi mahadnaq ballaaran u soo jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo weliba xukuumaddiisa oo uu sheegay inay door muhiim la ka qaateen sidii loo dhaqaajin lahaa gobolkaasi xaysimo gudoomiyaha gobolka xaysimo mudane cabdirashiid maxamed axmed ayaa sidoo kale nooga waramay guud ahaanba xaaladda guud ee gobolkaasi iyo weliba isagoo baaqna u diray qurbajooga iyo weliba bulshada ku dhaqan gobolkaasi xaysimo uu ku booriyey inay qayb ka noqdaan horumarka gobolkaasi ka bilaabmaya dhowaan. waxaan mahad u celinayaa ilaah waa mahad leh waxaan mahad iyo mudnaanshuutii u celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ahmed maxamed axmed siinaayo marwada madaxweynaha iyo odayaasha dowladda magacaabista taanu magacaabay oo u gartay gobolka xaysimo. gobolka xaysimo de saad la socotid waxaa gobol ahaan loo magacaabay dhowaan dowladduna runtii arrintaa iyada shacabka deegaanka degan iyo mas-uuliyiinta deegaankaba aad bay uga mahadceliyeen waa la soo dhawey. gobolka saad la socotid waxaa dee maahay marka hore wuxuu ahaa degmo qadiim ah oo deegaan aad u weyn oo deegaan khayraadka oo ku badan yahay mid xoolaha iyo mid dabiiciyada oo deegaan populationka degaa ay aad u badan yihiin dhul ahaan runtii waxaa ka weyn gobollada soomaaliya gobolka sanaan. qorshaha xukuumadda waxa weeyaan waxaa nooga qorshaysan wadanka koowaad in maamulkii aanu gaarsiino gobolka gebi ahaanba waxay dhiman aanu dhammaystiro. waxaa kale oo nooga qorshaysan insha allahu tacaala inaanu ka qabanno mas-uuliyaashii dowladda ee maamulka shaqayn lahaayeen. waxaa kaloo nooga qorshaysan saanu ku rajoweyna insha allah inaanu ku guulaysan doono arrinta nabadgelyada gebi ahaanba deegaanka inaanu uu noqdo deegaan nabadgelya dadka deganna ay nabadgelya ku wada noolaadaan. waxaan ugu baaqaynaa oo waan ugu baaqayaa anoo gudoomiyey gobolka conflictiga yar ee conflictiga dhibaatada ka jirta degmada kale ee labada meelood oo walaalaha ay mintu ka dhexayso in si nabadgelya insha allahu tacaala haddana usheeda lagu jiro annaguna aanu gacan ku siinayno juhdina aanu gelin doono insha allahu tacaala in hawsha iyada ay ku dhammaato si guul ah. waxaan usoo jeedinayaa iyana inay nabadda ku wada noolaadaan lana shaqeeyaan kala shaqeeyaan waxay dantooda iyo horumarkooda annaguna aanu kala shaqeynno aanu ka shaqeynna waxa la ala waxay horumarka iyo amniga iyo waxqabadka deegaanka intaba dowladdana ay ka kooban tahay annaga oo wakiilka ah dowladdeeda naga kooban tahay wuxuu ka kooban yahay degmada kale oo xaruntii degmada godaalo degmada sarmaayo degmada cabrooley degmada xalim waa shantaa degmo waxaa hoos yimaada tuulooyin altrafaamakeera ilaa gudoomiyaha gobolkaasi xaysimo mudane cabdirashiid maxamuud axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gelinkii dambe si ballaaran loogu soo dhoweeyey xarunta gobolkaasi xaysimo ee taleex. gobolka xaysimo ayaa xuduud ballaaran wuxuu la leeyahay gobollada bariga jamhuuriyadda soomaaliland qaarkood sida gobolka sanaag, gobolka baran, gobolka sool oo dhammaantood ba uu la leeyahay xuduud isagoo ku yaala cidhifka bari gobollada bariga soomaaliland. waa barkhad cumar axmed, telefishinka qaranka soomaaliland, laascaanood.